waa salaamantihiin. sharaf weyn inay noo tahay maanta inaan meeshaan aan isugu imaano aan ayaheenna ka tashanno. aniga waxaan u qaatay in sidee ayaheenna uga tashanna ay tahay. intaasanaan shaqaynaynay, dhallinyaro badanaa la soo saaray oo takhaatiira oo wax la soo baray. waxbarashadeenna maanta sheekada say u socoto waxa waaye saan Soomaaliya iyo xamar uga saarnaa oo caalamka aan ula wadaagnaa. taas waxaan ku samayn karnaa waxa waaye inaan u soo jeesanno cilmi baaris iyo research. waxaan nahay waddan very rich ah haddii la fiiriyo cases-ka. maalin dhexdaasaan waxaan joogay shir waxaa looga hadlayay trauma, gunshot wound aa laga hadlayay, xabada dadkay dhaawacaan iyo stab wound iyo midida iyo marka nin baa ajnabi ah wuxuu soo bandhigayay 680 iyo 4 case oo kala duwan oo dhaawacyadaas ah oo 10 sano u dambeysay Turkiya ka dhacday. waa is fiirinay aniga marka hore fadhiyay waa igu soo jeestay wuxuu yidhi waa ogaan gacan miisba adiga inaad waxaan wax ka badan aa suubisa laakiin geed waa soconaysaa. sababta waxa waaye maxamed yuusuf gilti wuxuu ku yahay he didn't publicize the trauma uu arkay. buugga markaa furto waxaa arkay second world war, first world war, Vietnam wixii ka dhacay, that mass casualty oo isbitaalada ay soo aruuriyeen, chest trauma, abdominal trauma, head injury, waxa ay yihiin collection inta la suubiyo publication laga soo suubiyo. waa laga gadaa research-ka iyo qiimaha iyo scientifically advanced wadamadaas inay yihiin adaa u qiraayo adoo ka cases badan. waxaa jiray nin odayo saaxiib aan noo qalif bale la yihaahdo marmaruu telefoon inta ii soo diray wuxuu yihahdaa hebel hebel articleku dhigay arag adiga meeqaa soo joogta oo kuwaas oo kale ah ka badan 100 folds aan soo joogni. marka caruurkan ha noqdo mid isku keena takhaatiirta weliba waxaan jeclaan lahay societies in la suubiyo surgical society, cardiology society, yacni specialityga societyal cancer oncology society, ya in laysku soo aruuro oo la sameeyo oo lasoo bandhigo annual research iyo publications oo aan adduunka la wadaagno. markaan saas sameyno waa soo baxaynaa. shirkan aan uga faa'iidaysano hadda meeshaan waxaa ku qoran antibiotic resistant crisis. annaga inaan isku sheegno kaliya kafaaya maaha, should be publicized in lala raadiyo joornaallo xataa aan ka bilowno waxaa noo fudud kuwa afrikaanka. hadda sheekh doon agaasimi barku ka ahay isbitaalkeena madiina aniga every year waa bixi jiray to present papers. saan agaasimi u noqday agaasimimada maa dhigta miya ma aqaan waa u heli waayo waqti aan publicationkeyga aan sameeyo. every year I was going waxaa lagu soo bulkaarin jiray joornaalada. marka in aan sameyno wixii annaga aan usoo joogno inaan soo bandhigno kansarka aan soo qaadano aniga thoracic surgeon aan ahay qalliimo ahaana waxaa laigu soo diraa esophageal cancer. soomaaliya meel esophageal cancer ka badan waa yartahay caalamka. wuxuu ku jiraa kan noogu badan oo dadkeena baabi'iyo. markaan kansar ka hadlayno publicationka inaan soo bilowno aan isku dayno inaan sameyno. waxaa kaloo jiro mid kale oo aad u badan hepatocellular carcinoma soomaalida aad bay ugu badan tahay. ada kansarisaa jiraan oo xuseen la kulmo maanta oncologist asaa joogo oo aruuriya casiska laakiin casiska u tagaya waxaa waaye disparate cases oo inta la daaweyn waayo dakhtarka u tag la lahayo si chemiotherapia iyo radiotherapia lagu raadiyo. aan is aruurino xuduudka jaamacadeed aan ka baxno yacni jaamacadda Simad, jaamacadda Soomaaliya, jaamacadda Muqdisho, jaamacadda Banaadir, jaamacadihii oo dhan intay isku tagaan waxaan isugu tegi karnaa waxa waaye marka aan sameyno societies cardiology society, surgery society, maxay ahayd urologist, markaan sameyno aan isku imaano aan haddana aan sameyno inaan sameyno publications. waxaa jira America publicationka ugu badan waxaa lagu suubiyaa American Journal of Medical Association JAMA, yeah, Journal of American Medical Association. Allah, why we don't do Somali Medical Association
intaan sameyno journal scientific ah aan publicationnadeena ku subinno. In that way we can succeed. Marka waxaan rabaa maanta shirkan bilaabanayo hal abuur inuu u noqdo oo u noqdo aas-aas in mataqaanaa hamina galo, ambitionna galo, oo aan ku sinnaanin lambar in loo goosto takhaatiir meel fadhida aan noqono. Ma garatay? Inaan noqono takhaatiir research raadinayso, library weyn leh, wax barto, ma garatay, oo mujtamacooda aada ugu dadaalo, jaamacadahana quality-goodu waa hagaagaa marka research-keena bato. Adduunyadana la ka baranayaa, dulligan waa ka baxaynaa. Marka aan isku duubnaano, haddaan aniga hadda baha takhaatiirtan ka hadlo hayaa, laakiin aqoon kasta ay tagaysaa geedan, inaan intaan isbahaysano ka baxno xuduudyada naloo jarjaray aan isku imaano. Meelaha isku imaan karnana waa associationada. Inaan scientifically yani dad publikareeyo oo sameyno inaan noqono. Aniga hadalka ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin waxay ila tahay muhiim midda hadda aan sheegayo oo Soomaaliya ay wax ku noqon karto. Waana ii salaaminteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.